madaxweyne ku xigeenka wasiirada guddiga heer qaran ee aynu igmanay hawsha waaheen inay maamulaan ee wasiirka diinta iyo awqaafta uu madaxda ka yahay guddida waaheen ku hawlan tirakoobka iyo daraasadda waxaan ku dhahday ee dadkii uu saameeyey dabku guddiga ganacsatada iyo guddiga culimada waayeelka kala fadhiya haweenka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu qadar allayda ahayd in suuqa waaheen uu gubto khasaaro fara badanina uu qadeen somalilan uu inaga soo gaadho mar kasta oo dhibaato noocaasi hay dhacdo qaran kasta iyo ummadda dhibaatada ku dhacda waxa qudha ay kaga gudbaan waxa weeye in iyagoo midaysan ay kaga gudbaan talada ka midaysan tacabka ka midaysan ficilka ka midaysan waxtarka iyo qaaraanka ka midaysan ayuunbaa lagaga gudbaa waa taariikh fara badan oo soo jireena bay adduunyada ku leedahay dhibaatooyinka noocan oo kalehi meel kastoo ay ka dhaceen dalalka muslimkaa bay ka dhaceen dalalka aan muslimka ahayn bay ka dhaceen dalalka haruumare bay ka dhaceen dalalka innaka iyo qaaradeenna afrikana way ka dhaceen innakana wayna soo mareeno qaar dabiiciina wayna soo mareen qaar maxaan ku dhahday aan dabiici ahaynina wayna soo mareen waxaynu guddigeen kaga gudubnay tamarta iyo tacabkeenna aynu isu geynay sidii madaxdii hore ay sheegtay maanta maxaan ku dhahday waa marrabaadkii oo maxaan ku dhahdayay la doonayo in wax la gaadhsiiyo dadkii uu saameeyey ama maxaan ku dhahdayay dhibaatada dhaqaale ay kaga dhacday waynu ognahayoo waxaa laga yaabaa tirada waxaynu bixinaynaa inay yar tahay laakiin sidii uu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta marxaladii hore intaynu bixinay iyo maanta intaynu bixinay waxay gaadhaysaa lacag 8 million oo dhowdhowa bay gaadhaysaa usbuuca dambena waata gaadhaysaa maxaan ku dhahday marxaladii saddexaad baa la marinayaa lacagta 60 million iyo 766,000 iyo googihiina waa ta laydin sheegay qaybina dowladda iyo wixii mucaawinaha soo gaaray bay noqonaysaa qaybna culamaaudiinkeenna iyo ganacsatadeenna ayaa maxaan ku dhahdaye bixinaysa madaxweyne ku-xigeenka maanta halkan inala jooga oo guddoomiye ka ah guddida maxaan ku dhahdayey abaaraha isla mar ahaantaana ka warhaya guddiga waaheen iyo guddiga 18 May labadaa guddina dusha kasii maamula waxaynu ognahay marka abaarahana dhibaatada ay naga haysata in ka badan 24,000 oo lood oo booyadood iyo in ka badan 6,000 oo qoys ayaa maxaanku oo raashin la siiyey baa iyagana gaadhay marka labadaba waynu isku wadaynaa haddaynu tabarteenna iyo tacabkeenna marsanana isku darsanana waynu ka binaan dhalinaynaa waxaynu doonaynaa markaa runtii inaynu tabarteennana isticmaalo tacabkeennana inaynu isticmaalo dadkana sidii wasiirka diinta iyo awqaafta u sheegay waa lagu dadaalayaa waa la diiwaangelinayaa guddida waaheen ba halkaa fadhida guddidaasi guddiyadoo dhamme way soo dhadhaarsadeen waxaynu doonaynaa qofka talahaya iyo hal qof haddii laga tegey xafiis baa furan inuu isaguna tago laakiin in suuqa laga sheego intaday brobagandho ka sameeyaan wax allaaliya wax ku hagaagayaa iyo waxay ka taraysaa midna ma jiro waxaan kaloo doonayaa inaan idin daraansiiyo si meel loogu sameeyo dadkii ay dhibaatadu saameysay ee waaheen guddidu waxay isla qorsheeyeen in la sameeyo 6 meelood waa saxanay sooma 6 goobood oo loogu talagalay in ay dadku ka ganacsadaan 6 goobood way dhammaystiran yihiin hadda way dhammaystiran yihiin waxaana loogu talagalay in maxaanku dhahdaayey markay rabadaantu dhammaato 2-3 bisha inoo hadhay iidu aynu gallo in dadkii la raro oo la geeyo maxaanku dhahdaayey meelaha la geeyo
marka inuu intaa dhammaystirno waxaynu arkaynaa dadka inta soo hadhay iyo sidii aynu meelo ugu rari lahayn. Dadka waxaanu jecelahay, waanu wargelinaynaa in ay iyaguna gacan ka siiyaan guddiga iyo qolada maamulka dowladda hoose oo dhismayaashaasoo lacag fara badan ay ku baxday, ilaa 5 milyan dhowdhow oo dollar baa ku baxay oo dadka loo sameeyey, inay dadkuna gacan ka siiyaan oo maxaanku dhahdaayeen ay si wanaagsan oo habsami ah oo nabadgelyo ku jirta ay u guuraan. Waxaynu doonaynaa markaa arrinkaa waynu isugu tegaynaa. Dowladdu aada bay gacan xoog labay ku haysaa, sidii wasiirka abdiintii oo qafta uu sheegay. Waxaan gaarsiinaynaa qurbajoogeennu aada buu u shaqaynayaa, laakiin waxaan leenahay qurbajoogeenna meel kasta oo ay joogaan adduunka, maanta dadkiinnii ku barakacay suuqii waaheen iyo kuwa maxaanku dhahdaayey abaarta baahsanay ay ku dhacday, waxaan leenahay waa kari kartaane qof walooba masruuf maalmeed ku deeq. Dadkii hantida lahaa ee maanta aan lahayn aynu leenahay qaaraanbaynu u ururinayna, iyo dadkii ka ganacsan jiray. Dadkan waxa ka badan oo tirada lahayo hadda la tiro koobayo waxaa ka mid ah dadkii suuqa ku taageersanaa ee ka shaqayn jiray ee aan iyagu hantiilayaasha ahayn ayaa kumanaana. Waxaan leenahay markaa dadkaasna aynu aada iyo aada qurbajoogu ha soo dedejiyo, xoogna ha saaro. Ganacsatadiina waxaynu leenahay maxaanku dhahdaayey in dee weli way taagan tahay, innakuna waynu la daba taagnaanina. Ilaahay baa qadaray waddada dheer haddii aada marto labadii sakadood, midina waxba may harin, midna waxba may gaarin. Haddaad tagto waddada marto hudheelkii maxaanku dhahday city center, xabadi may gaadin, ka ku xigaana uu shubbeela. Qadarkaa sidaasa Ilaahay baa qadaray. Dadkeenna aynu kacno waxba yeenaan la laxlax jeclaysanin. Halkay Soomaalidu kaga maahmaahi jirtay ninkii reerkeenna wax kala harow aynu odhan jirnay yaa oo dhaaya xaradaaba jabtay. Intanba waynu keennay maanta oo qoraynu 6 milyan iyo googo qaybinaynaa 6 milyan ganacsatadii iyo wadaadada leh 6 3 3 iyagaa keenay, 3 kalena dowladda iyo mucaawinadii dowladda Jabuuti ay noogu yimaadeen baa maxaanku dhahdayeen ayay ku jirtaa. Dawaynu dadaalaynaa, dadaalkeennana waynu sii wadaynaa. Dadkana waxaynu leenahay aynuna samirno, nidaamna aynu si yeelno. Aad iyo aad baa umahadsan.